waxaan rabaa inaan ka hadlo beesha habar jeclaahayd balaaya haysata sababtoo ah waxay bilowday jeegaantii habar awal waxay bilaabeen saraakiil ku sheegoodii in ay gabdhihii ciidanka furinta ku maqnaa ee quri lugad iyo oog joogay xaasaska ay ka tageen inay si xaaraan yacni ay ku qabaan bay bilaabeen inna lillahi wainna ilayhi raajicuun subxaanallah magaalada hargeysa arrin mucjisale ayaa ka dhacday nin dhakhtara oo lagu magacaabo doctor cabdulaahi aamiin ayaa waxaa xaaskiisa iska haysta la taliyaha sirdoonka somaliland ninka la baxay maxamed cabdulaahi maxamed aar ayaa iska haysta markii uu garsoorkii iyo xeer ilaalintii iyo booliisku uga dacwoodayna waa loo awood sheegtay iyadoo loo isticmaalayo awoodda sirdoonka laanta iyo sidoo kale booliiska somaliland waa ayaan darro bal wax yar horta ila daawada ninka xaaska laga qaatay oo in yar hadlaya wax yar daqiiqado reer magaalada hargeysa oo qoys ah oo xaaskaygii ah waxaan igu soo noqnoqday oon aad iyo aad uga taagi waayay nin madax ah oo xaaskaygaasi ku maran oo mararka qaar dahudhaale la gelaya mararka qaar gurigayga anugu imanaya ama laigu soo sheegaya isaga jooga de gurigayga xafiis ma aha dowladeedi waa guri hor degan yahay arrintaas markay soo badatay waxaan ka shaqeeyey inaan u xaqiiq raadiyo si aan shaki iyo wax lamid a arrintu aan u noqdo runtiina toddoba sana reer lahaa waan dee dumaro yar qoysas qabay oo waxaanoo kale weligay ma arag dad dhacdooyinka noocan oo kalena weli ima soo marin runtii si gaara haddaan xuso ninkaasi gurigaygii baan ugu tegay isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta hurdada jooga arrintaasi waxay noqotay arrin anigana aan fariir ugu noqotay weliba rag kaleo markaa naloo socdayna naloo ogaayeen arrintii markaan baadhis dheeraada ku samaynay ninkii waxaan ogaanay markaan hore ninka maanaan garanayn waxaan ogaanay ninki u yahay inay xafiiska wada shaqeeyaan xafiiska sirdoonka qaranka waana ninka magaciisa lahaa maxamed cabdulaahi maxamed maxamed aar waa wuxuu la taliyo u yahay jalanka ciidanka sirdoonka habeenka waxaa noogu sheegay isagoona igu sheegay markaa in waxaa guriga ku keenay oo maqsankeega hurdada kusoo geliyey waxaan ahay farsamayaqaan waxbay samaynayay laakiin anugu maan garanay waqtiga kadib baan sii ogaaday arrintii way sii socotay ilaa iyo marar kale oo mararkaa ka dambeysay oo aniguna dareenkaasi aan qabay aan ogaaday in hudhalle magaalada hargeysa ku yaalla ay xaaskayga iyo ninkaasi wada galeen iyagoo sheeganay inay isqabaan hudheelkii cadeyn baan kasoo qornay boliis baan geynay kiisaska baan soo ognay waxaan u aragnay de ninkaasi inuu sameeyey iyo de gabadheedaasmay sameeyeen waxaan shareecada islaamka iyo akhlaaqda biniaadamka midna ku habboonayn markii dambe waxaan u bandhigay hay-adaha khuseyso ee amniga xeraalinta iyo maxkamadda hase ahaatee afartii bisha 2-aad bisha imikan ku jirno ayaan dacwad ka furtay xeraalinta dacwaddaas oo aan ku cadaynayo in dhaqamada noocaasi ahi ay ka jiraan gurigaygii islamarkaana ninkiiyo gabadhii ay mar walba wada socdaan oo xataa khilaafkii annagana saameeyey oo gurigaygii khatar galay weyn intii dacwaddu socotay waxaa dhacday inaan ka war helay markaan inanta reerkoodii u sheegay aanan wax galooshiyaana reerkoodii ka waayey waxay noqotay markii suu kaa dambeysay dee inaanu waa dhegeysateen baan u malaynayaa waan idinka raali gelinayaa codka laga qabtay ninka dhakhtarka ah ee xaaskiisii xoogga looga qaatay ee uu xaaraanta ku qabo ninka ka tirsan nabadsugidda ama sirdoonka somaliland codka laga duubay baa gaabnaa laakiin waa dhibane markii cadaaladii iyo booliiskii iyo xeer ilaalintii uu u bandhigay dhibaatada haysatana isagii baa khaladka la saaray xaaskiisiina xaaraan baa lagu qabaa xaaraan ayaa lagu qabaa habar jeclo waxaa loo diray tolkood iyo dadkii soomaalida ahaa ay wada yaalleen ayaa intii qoryo loo qeybiyey baa lagu yidhi weerara xaasaska ay ka tageenna jeegaantii baa xaaraan ku wada haysata hargeysa arrintaasaas arrintaa ayaa ka taagan arrintaa ayaa ka tagan habar jecloy ninkaa dhakhtarka ah ee miskiinka ah ee ummadda soomaaliyeed daweeya haddaad xaaskiisa usoo celin weydaan oo ninkaa 70 jirkaa ee da'di meydka meedhaysay ee hadda u bareeray dembiga iyo sinada u bareeray ee ninka xaaskiisa xoogga ku haysta haddaad uga soo dhicin weydaan wallaahi billaahi wax dadoo tiin male been baad yacni waxa way dhulbahanta ugu duulaysaano ama aad garxajis ugu duulaysaan
حوجا ما أنت أذ جري حجز كوكر باش إنسان يا حبض أضل بحنت كوري إنسان دكتور كاسة أوبه عن الحاس كيس لو صدعي نك أنا دكتور كا أيا أوبه عن الحاس كيس لو صدعي أيام ده خلاص أيا كتة يعني مجالس إن محوها جيسة وحلا يسوق فانا يا حوج هلك هبرجع له أي دجالك فرنتو ركوجرتو أو إس إس أي لدة على ما يسوق جري حجز أي لين يسوق iyowra waxa weeye raga furinta ku jira ee dhaxanta iyo babeerka iyo siigada habeenki baryaya xaasaskoodi baa loo dawmaray xog lagu wada haysta markay ka diidiyeen oo loo gaadeena waxa saa lagu dambiray iyadoo awooda loo isticmaalay halkaas ay maraysa nin la dheeraa oo nasaba oo habar jeclaa in maanta habar wal ay la dheeranimo ugu faanto oo qorigi waxa weeye maamulka loogu faano oo loogu shaalaqeeyo xaaladaas ay maraysa xaalada ayay maraysa waxaan oo kale waa wax laga dhinto wax laga dhinto way intuu dacwo maray ay ugu daro wa wuxuu yiri dadka dariska ay soo sheegay maalin kasta inuu gaariga V8ka ina isugu duleedahay inuu ninkan sargaalka la yimaado ninka la baxay maxamed abdullahi maxamed aar la baxay wuxuu yiri toos baan ugu yimaaday soo sariirtaydi sariirti hadda uu gabadha u dhigtay isagoo yacni waxa weeye in ku dulhaysan ugu yimid buuleeyay anigoo rag makhraati ay la socdaan kadibna yani xoog baa loo sheegtay oo markii uu saligii booliska ka dacweeyay booliski soo raaceen booliski bastooladay ula soo baxeen ninkii iyo naagtiiba ayaa daradaasa jirta hadda kaaga darane ninka da'daasa ee 70 jirka ah ee ninka dhaqtarka xaaskiisa ku haysta ee xaraanta ku haysta ee hadba hotel Hargeysa ku yaala la tagaya xilligii SNM ee ragga ragga ay dagaalamayeen ee dowladdii kacaanka lala dagaalamayay wuu cararay qaxooti buu ahaa maanta uu 70 jir yahayna wuxuu diyaar u yahay inuu nin xaas u xalaal ku guursaday uu xoog waxa weeye ku haysto oo xaraan ku isticmaalo ayuu diyaar u yahay waa da'di maidka meydis waa 70 jir ninka waa la taliyaha ee ninka la baxay Bacaluul ninkan muxuu ahaa Mustafa Maxamed Xasan Bacaluul taliyaha sirdoonka Soomaaliland la taliyihiisa weeye waana sargaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliland gidi habar jeclada een jiidda hore ku jirta ee dhaxanta iyo dhadadu ay laysay xaasaskoodi waxa weeye gidi xaraam baa lagu wada haysta kala bad xaraam baa lagu wada haysta habar awal baa u doomartay ilaan habar awal dagaalka iyagu kuma jiraan waayo madaxtooyaday ka dhasheen Muuse Bixi baa ka dhashay inay dhammaadaan lama rabo inay tiradoodu yaraato lama rabo waa la baxnaaninayaa garxajiskii iyo gabooyadii iyo habar jecladii iyo waxa dhammaanaya muxuu ah balaanbalaya reerahaas weeye laakiin reerkani de inay tafiir go'aan lama rabo oo maadaama ay tiradooduba 4 xabo tahay habar awal laangaab ay yihiin waa la baxnaaninayaa dagaal inay galaan lama rabo ama dagaal habar jecladii garxajis u dhexeeya ha ahaado ama dagaal u dhexeeya SCC Soomaaliland ha ahaado lama rabo inay dagaal galaan oo maxaa la rabaa ragga furinta hore ku jira een ama ku jiraan ama yeyna ku jirina beelaha kale sida garxajis iyo habar jecelo xaasaskooda la rabaa inay ka shaalaqeeyaan waa habeenka u gudcuriyaan baa la rabaa hadba guribay guryaha ragga jiida hore joogo dhan gaariyo waxa weeye VAD cabdibalayaal baa saa ugu hormakiman habeenka waa mar lagu qayilayo iyo mar faaxisha lagu sameynayo oo Google Earth lagu sameynayo Muuse waxaasoo ka shaqeynaya iyo tiimkiisa Muuse iyo tiimkiisa waxaasay ka shaqeynayaan faaxishada iyo munkarkaas iyo fasaadkaas ayaa guryaha geysa lagu hayaa koonfurna waxaa loo soo dirayaa buuni iyo in muxuu ahaa gudani iyo kuwa kale oo la mid ah iyo muxuu ahaa Abu Zubeyr iyo dad magacyo carbeed qaato oo magacyada Soomaalida ka tagay oo mooday magacyada carabta inga jannada ugu gala mooday jannada camal gilaaya baa lagu gala magac carbeed jannada laguma galo meeqa geedi meeqa guhad baa janna gasho magac Soomaaliyeed waato ayaa janna gasho xisaab male jannadu diinta islaamka oo ku camal fasho ilaahay oo la raali geliyo een sunnada suubanaha la raaca lagu galaayo magac carbeed oo lala baxo janna laguma galo marka nimanka Hargeysa laga soo dirayo ee magaca ee magacyada carbeed la baxay ee ururka argixisada khawaarijta gudoomiyashii hoggaamiyasha ka munkarka haday diin islaam wadaan munkarka mil suuriya abaarsada iyo xaasaska la kala dhacayo may ka hadlaan ee xaraanta xaraanta lagu qabo diinta baraankii bay ka dhigeen marka inaan taa u galo marba taa waa toobi kale xilligeeda ay leedahay laakiin habar jecelo waxaa lagu mashquuliyay dhulbahanta waxaa lagu mashquuliyay garxajis markii xaggaa loo diray raggoodii waxa weeye waa laga hoosguuray marka waa lagu siisimahayaa hadda ka horba waxaan maqli jiray nimankan hadda abaagadhaaga ee
فيرسو ميلان اي دبل دقيان هوست اي كوتان ان دقم بيليين لو دقم بيليين لو دقم كي اورمدو اي ريداي waxa weeyo qofka oramada ah nin iyo dum naag wuxuu ahaado markuu ruuxu duqoobo xilligaas la xogsado oo ciidan laga dhigta isaga heerka biyaha u dhaaminaya isaga xoolaha raacaya isaga cuntada karinaya jaar saabax la dhaha oramada iyo jaar saaha ku dhaqmo dhaqankaasi leeyihiin yaani soomaalidu xilliga qofka waalidka uu nasto qofka oramada ah markuu duqoobo sida marka waxa weeye gabadhii 15 jir ama wiil 15 jir xilligaas ciidan si lagu bilaabo jaar saabax la aqtooda yaani waxay ku leeyihiin baraka iyo waxaan ka helaa wanaag dhaqan waa dhaqankooda de iyagu dhaqan fiican bay u arkaan anagu laakiin wana la xuyay dhaqanka labaad ee ireen marka ormada waxa kamida jaar saabaxa marka laga soo tago qofka waayeelka la raranayo waxa kamida ninka oranka ah een marka uu meel u safro xaaskiisa waxa ku siisimaya ninka tuulada jooga ama walaalkii ama ninka adoo ninu baa ku siisimay xataa walaalkii baa ku siisimay dhaqankaasi marka ormadu leedahay marka isaaqow hadda miyaa la oromoobay nimanka habar jecelo ee jiida hore ku jira ee cadowgii waxa weeye idinku cadowaad u taqaanaan nimanka soomaali doonka ee dhul bahante ama garxajis dagaalka kula jira ma waxaa la marayaa sida oramadi iyo booranti in lagu siisimo yacni xaasaskooda lagu siisimo oo si xaaraan lagu sii qabo miyaa la bilaabay xaaladaasi hargeysa ka jirta subxaana allah subxaanaka yaa cadiim buu dhihi jiray oday aan garanayo subxaanaka yaa cadiim xaaladaasa magaalada hargeysa ka taagan war habar jecloy war ninka odayga ah ee dhakhtarka ah ee ummadda anfacay odayga 70 jirka ee gogoldhaafka hadda rabo inuu cimrigiisa ku soo gootiyo nimayow ha laga gaadho oo dhakhtarka xaaskiisa loo soo celiyo habar jecla intaasaan lahay dhakhtarka hadlayna talan lahay dhakhtarow naag hadday saa kaa noqotay way kaa dhimatay ka samir inaad media hor timaadaan maahayn anuu haddaan ku aan lahay mediana ma hor imaan lahayn hoostoon baa ka furi lahaaba cidina ma ogeysiin lahayn marka taasi xaasku noqon mayso waa naag gogoldhaafka baratay waa naag ciidan la seexashada baratay warniyahow dhakhtar baa tahay hanti waad haysataa ilaahay samir iimaan ha kaasi taasi way geeriyootay ayaan leeyahay dhakhtarka cabashada soo diray ee idaacaddeena la soo xidhiiday intaasaan ku leeyahay daawadayaal qowmanahan waxaa ku xiga magaaladii booramo oo dhagxa lala dhacay ma naqaana booramo waxay isku beddeshay qowmucaad meeshay deganaayeen taana waa isul taagaynaa booramo oo waxa weeye xagga samada gobolka awdal iyo tuulooyinkiisa oo xagga samada looga soo deedanay muxuu ahaa shiile madow dhagxa shiilaas ah roob lagaga dhigay ma naqaana meeshaasi waxa ka jira waa isul taagaynaa muuqaalka sheergaray asxaabtiin la wadaaga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.